معهد سمادون علمي باريستا نبض استراتيجية magaalada Muqdisho ayaa ku qabtay xarunta macahadka dood cilmiyeed ku saabsan federaalka iyo dib u heshiisiinta siyaasadeed ee Soomaaliya horumarka dhibaatooyinka iyo saadaasha dood cilmiyeedka ayaa waxa ka soo qayb galay aqoon-yahano ku xil dheer arrimaha federaalka iyo siyaasadda Soomaaliya iyo ardayda jaamacadaha iyadoona si qoto dheer u falanqeeyeen su'aalana la iska weydiiyay nidaamka federalismka ee Soomaaliya qaabka uu ku yimid cidii keentay iyo fahamka bulshada Soomaaliyeed wada xaajood muddo dheer socday oo ka socday Kenya ayaa la doortay federalism 2004 sababaha waa maxay sababaha ugu weyn ee federalismka Soomaalida u doorteen federaalka ugu yaraan 20 dawladood iyo in ka badan ayaa caalamka ku dhaqanta هذه عالم العربي أهدنا النظام الأمثل وحلقوا مجعوا إنه يعني نظام كإمارات كعربة متحدة سيدو كان النظام كعالم كوجود هذا ما أنت كجرة فدراليزم كوا نظام كمريكان كجرة إن سوفيات كي أجرة أستغنا وبربرين كستو وكلا خيف سمي إن أستراليا أجرتو إن أرجنتين بلجيم دولة بدن أيام ماركتا فدرال كي قاتي هذا بوا نوع Soomaalida qaadatay ma la isweydiiyay nidaam nooc ah lagu dhisay ma la isweydiiyay waxyaalahaas oo dhan ayaa u baahan taxaliil nidaamka federaalka marka laga hadlayo fi siyaasada wa fil qaanuun wuxuu u dajiyaa qawaacid ayuu u dajiyaa qawaacidkaas isaga ah ma leeyahay kay Soomaalida maanta qaadatay haddii la qaato oo dadka Soomaaliya iska dhaadhiciyaan federaalka laftirkiisa inay qaataan waa inay u guntadaan sidii federaalku dhibkiisana ay iska yaray lahaayeen faa'iidadiisana ay u qaadan lahaayeen marxaladda hadda soo socoto ayadoo dhalinyarada iyo centeradan researchku ay muxuu ahay u horseedayaan sidii federaalku sidoo hadda yahay wax looga bedeli lahay haddii kale ay suurtagal taana inta bal research lagu sameeyo ama diraasad lagu sameeyo dhibaatooyinka hadda kala haysta federaalka iyo maxaa la yiraahdaa dawlad goboleedyada xiriirkaas ay ku soo noqonaysaa oo ah waa in ay to acknowledge one another to respect one another hadaysan imaanin xiriirkaas ka dhaxeeya ee muslimnimo walaaltinimo Soomaalinimo dawladnimo mas'uuliyadda uu hayo aan lagu ixtiraamin kan kale marba waxa la sheegaa macnaha in la sameeyo shirar badan waxaan idin ka suurtagelin marka xalku muxuu yahay qaabka lagu xalin karo ama mushkiladahan iyo dhibaatooyinka jiro qaabka lagu xalin karo dib u heshiisiinta ujeedada laga leeyahay waxa way sidee aragtiyada kala duwan mabaadi'da kala duwan darafyada ishaya sidee ay u yeelan lahaayeen waxyaalo ay ku midaysan yihiin tanaasulaad la isugu sameyn lahaayeen loona heli lahaa wadan socda marka waxaan rabaa in aad loo fahmo dib u heshiisiin siyaasadeed marka la leeyahay kama dhigna boqolkiiba boqol dadka يعني رالي ayaa la isku wada yahay ma aha waxa way على الأقل حد oo raalli la isaga noqonayo ayay tahay nin kasta ama qolo kasta waxa laga yaabaa inay xukunka iyada doonayso sida aragtideeda inay ku doonayso laakiin waxa la sameysanayaa aaliyad ama qorshe oo qolo walbaba ay ku sameyso siyaasadeeda iyo aragtideeda siyaasadda ay ku fuliso la isagana raalli yahay wixii ka dhacay ee colaad ahaa ee hore uga dhacayna laga dhigo wax tagay oo la iska cafiyo nuxubka dib u heshiisiinta dhabta ee lama aadin nuxubkan waa sidoo Dr. Liban u sheegay mushkiladda dhabta ee in la address gareeyo la raadiyo mushkiladda dhabta waxa aad in la bandhigo la yiraahdo anaga qabiil baan dilay oo dawladii naga burburiyo arkaantii naga burburiyo wax badan naga burburiyo qabiilkan intii inaan dhigno waxaan ku bedelnaa dawladdan ku noqonaa agaasimaha macahadka Samadoon Dr. Aweys Sheekh Ahmed oo soo xiray dood cilmiyeedka ayaa u mahad celiyay ka soo qaybgalayaasha dood cilmiyeedka isagoo ballan qaaday in doodahan waxtarka u leh bulshada Soomaaliyeed ay sii wadi doonaan aan u mahad celiyo runtii wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee runtii waqtigooda qaaliga soo bixi barnaamijkan naga soo qayb galay macahadka Samadoon runtii waxa uu taagayaan doodaha noocan mar walba inuu soo qaban qaabiyo doodaha noocan marka macahadka Samadoon soo qaban qaabinayo waa kuwa ka tarjumaya in dadku ay waxa dhabta ah ee wadankan u baahan yahay ka doodaan siyaasada dawladnimo loo dhisan waxyaabaha ku khaldan yahay iyo waxyaabaha ku fiican yahay aan ka wada doodno ka Samadoon ahaan waxaan runtii mar walba u taaganahay inaan soo qaban qaabino doodaha noocan isu keenna aqoonyahanka Soomaaliyeed
oona noqda maxadka samadoon platform ay isku yimaadaan aqoonyahanka Soomaaliyeed aragti isku weydiistaan waxa bulshada danta u ahna ay ka soo baxaan halkaasna wax lagu dhisaa aqoon. Cabdullaahi Maxamed, warbaahinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Muqdisho.